وبركات أصحابتي جنة الكيك وحرام ولالي الصوماليين مال كسته اد جوجتان ولاشي فاطمه الصلاه وانكم سلام السلام تسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولالي قالي اد يا اد السلام مال كسته اد جوجتين صومالي اذن كان رالي هذا عدك يدي نسفي عن مقلاني ما انت يشري هرق ولا يرحم السنة الحمد لله رب العالمين ولالي قالي وحاو صوغ لما انت فيديو صدو وحكا لما هن وحاربا إن أنا كهذا لبعت هذا كتاعن ودن كينا سيو مقالة بلد وين لبعت هذا كتاعن آدي آراء وحمة هاي إلى سبحانه وتعالى أنت مسلم أو كبير يوتميشاس الله أن حريسته جنة الفردوس على إله وقبر ينا ومدى لبعنا وحالية إلى سبحانه وتعالى لبعت هذا حقد القادة ومدى الصومالية وحالية هاي ملك سأجوكتان الله عيد ما ولا لهن ري بلد وين وأرتين لبعت هذا هاي ستة وأرتين حتى وحا مقلع يترى ذا جيري ذا حتى إنا لكو بكارين لسو كو بكارين واركيسين هو يوين كدباتيسان آبيا كدباتيسان أمدا كنا بويسين ميدد كالسو سارايو مركا هدان أنا غا اسكو قرمانين عدنا قرماني سمالهان هدان أنا غا اسقرب استاغن عدنا قرب استاغي سمالهان مركو حالي هاي علومي عامو أمدا هلو دعي هانا لو استاغو هلو استاغا دل إيدباد ومدن دبات هذا هاي ستم كوهب ستي هلو استاغو إلهي سبحانه وتعالى يعني سنة كان سنة كيدا وحان إلهي أغبر ينا إنو سن إلهي دبات هذا سوق ليتا يجي إنت مسلم إنو سن إلهي كوكينين ووحاد لوغو حماد والله مركا أركي دبات هذا تاغن مركا إلهي سبحانه وتعالى ولا لهم دبات هذا حقا القادة أنك هدان اسكو عيد من عيدنا وعيد ميسا مالهان هدان أنك اسكو هدان أنك اسقرب استاغين oo heel iyo hoob aan la garab istaag walaalaheen cid la garab istaagaysa ma lahan marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay reer balad weyn loo heeliyo maanta ay heelan looga baahan yihiin insha Allah marka waxa heelan la iskaga baahan yahay waa maanta kaleeto marka ageen waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa ta'ala intii ku dhimata Allah u naxariisto ee heeladii iyo qaraawadi iyo qaranka Soomaaliyeena samri iimaan Allah ka siyaan leeyahay reer balad weyna waa dadkeenno Soomaali waa isku wada mid meel kasta ay degan yihiin marka yaana li isdihin maxaa naga galay iyo maxaa inta iyo anaga ma nihiin iyo kan ma nihiin dadkaas waa dad Soomaaliyeed waa walaalihiin meel kasta ay joogtiin gabadha meesha ku dhiban oo hadda video geeda fiirsani doontiin waa gabar anoo kaleeto waa hooyo anoo kaleeto ilmo yar yar haysta isku nug nug dhibaatada irfaadka ku jirta inta ku nafwayseen waa dad anaga nala mid ah waa dad qarankeen u shaqeyna waa dad umadeen u shaqeyna waa dad walaalaheen isku diin isku after isku dhaa isku dhig aan mahay waayo marka walaalahay waxa codsanaya Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan halu istaaga reer balad weyna aad iyo aad noo idin salaama meel kasta ay joogtiin salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxa idin leeyahay daawadayaal sida muuqaalka aad u jeedaan halkani waa qayb ka mid ah xaafadda magaalada Baladweyne gaar ahaan xaafadda Hawataako laanta Bulxable ee qoysas badan ayaa go'doon ku ah oo wadooyinka meelaha dalcada ka ah soo miciin biday oo ay biyaha uga dab yimaadeen sida aad u jeedaan sariirta waxa ay taalaa wadada dhexdeeda qoyskana waxa uu degan yahay meel caruurta loo dhisay bal aan wax yar aan ka weydiino hooyadaana sida uu yahay dareenkeeda maadaama ay gurigeedii ka soo barakacday halkii ay soo miciin biday oo wadada ahaydna ay biyihii uga dab yimaadeen sidee waa xaalkiina Nasir Cismaan Maxamuud wallahi waa dareemi kartaa qof oo gurigiisii ka soo qaxay oo hadana wada dhexdeeda degan inta oo dhibaato uu marayo kolay gurigeega wax aan ku haystay oo maxaa haatan nolol ay ku meelay hadda wadada iyo dariiq aan fadhiyo goorma halkaan soo gaarteen markaa meeshaan waxaan nimaaday saddex maalmood aan joognaa hadda biyaha goormay kaaga dab yimaadeen halkan biyahan xoogooda xalay nooga dab yimaadeen ilaa saacadda la taagan yahay tarkooda socdaa haye maxaa khasaare oo idin geystay hadda banaanka aan ku sugantiin wallahi dilaa khasaare hadda maxaa ahaato khasaare xaq allay jirtaa laakiin xalay annagoo wada jiifno guri oo aan ku soo qaxnay ku jirno hadda banaanka inaan wada deganahay waa ujeedaa waa kaasaa guriga aan ku soo qaxnay biyaha nooga dab yimid ilmihii iyo joodariyaashii iyo kulli waa ku wada badoobeen waa ka hadda carradan waxaan yaalo dhan aan ujeedid waa joodariyaashii ilmaha ay xala ku wada jiifeen
ساعتها دجوا روح وش هي جاي بمجرت بعدي المين نفطوا ذي يجي بتبعد ذي بو مركا إن مساع عرور أيه كوجوكتو والله هذا ماشان سدد عرور هجوكتو إن كور المركب بيها سدد وقعي لسا وح وكرسا جيف سدد وكل هلا بيها مال أو محيها تدل عدا أو بيها أفول كرين أو سارة برج كذا ماشى صاح وكريا كركس كرارار تكريتا أها كسيا أنا جن بيها سكده حجوكنا مركا ما حاوق بيحي ويس بيها أنت أي سنسان إذين قو دومين ما يا والله هاد مال أنا وبيحي كرنا أو إن أوقح كرنا وبركع كرنا مجرتو إنك صلا هذا بندوين كي يوحي أي حد حيرين أو بيه كدل سعدان أو شلا يا أودن بيسب الدضا كل إنت للي هاي مركا عرور يرير عن الله هاي إنك صلا هذا عيل جال أنا أنا أقولن أو نكون ولان كرنا هذا هاد عيل جال أوقح عرور يرير عن الله هاي قصب وإني لين قريه أن صافيرنا هو بندد يا مرينا mana mari karaan oo awood uma lahan inay maran dadka waaweynaa ku dhamaano way hada biyaha een waa maalintii saddexaad sida ay socdaan hadii ay sii kordhaan maxaa ku xala dhulki aad deganeedena biya ayaa soo galaya walaal markaas xal alla agtiisu jira kale sidii markaas oo xal oo noqdo markaas soo baxaan ku dhaqaaqi doona ma santa daawad yaa sida aad daawanaysaan wali waxaan ku guday jirnaalada magaalada baladweyne een sida aad arkaysaan een qoyskan waxa uu sameystay meelyar oo waab ah oo tiirar loo dhisay caruurta si ay uga gambadaan cadceedda iyo roobab weli ka daaya gudaha magaalada baladweyne iyadoo dhulkana ay daadad yeelaan sida idin muuqato jaranjartaani caruurta ayaa ku koro oo bushkaas koro oo looga badbaadinayo cadceedda iyo weliba biyaha dhulka daadsan halkaas ayay miciin bideen waa xaalad xanuun badan waad dareemi kartaan muuqaalka sida idin muuqato waxa kaleeto jiro qoysas badan oo wadooyinka hareeraheeda sidaas oo kaleeto u hareeraysan maahan qoyska Nasar oo keliya xaaladda baladweyne mar waliba ay fatahad imaato sidaan iyo si ka daran ayay nolosha dadku ay miciin bidaan sidaad u jeedaan halkaasi maaha goob ay caruur ay ku noolaan karto maalintii labaad ayay ku sugan yihiin hoygoodii ayay kasoo barakaceen waa wada dhinaceeda mar kale ayay inay barakacaan qarka u saaran yihiin haddii roobabka ay sii socdaan iyo biyaha soo socda oo la sheegayo si kastaba ha ahaatee daawadayaal sida aad u jeedaan muuqaalkaasi aadka u halista badan waxaa wajahaya shacabka ku dhaqan magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan sanad waliba haddii aysan dhib noocan oo kale aysan la kulmin waa hubaal sanadka xiga in ay la kulmaan ma jirto dowlad iyo maamul iyo ganacsato iyo shacab midna isku daya sidii ay uga hortagi lahaayeen amaba ay ula tacaali lahaayeen siday uga badbaadi lahaayeen musiibooyinka noocan oo sanad weliba ku soo laalaabta magaalada baladweyne ee gobolka hiiraan dowladda dhexe ee soomaaliya mar waliba oo ay fatahaad timaado waa ay ka hadashaa balse ma samayso ficil ku aadan sidii loola tacaali lahaa maaraynta musiibooyinkan ku soo noqnoqday shacabka ay mas-uulka ka yihiin sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka hiiraan ee dowladda dhexe ku matala sida xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare iyagu dareen ahaan lama damqadaan dadka ku dhibaataysan baladweyne oo waa kuwa iska damaashaada xilliyada musiibadan ay wajahayaan shacabka ay mas-uuliyadda ku matalaan ee gobolka hiiraan ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda soomaaliya ee matala shacabkan aad u jeedaan dhibaatada ay wajahayaan oo soo gaara gudaha baladweyne xilliyada fatahaaduhu ay dhacaan qaarkood xataa inay soo gaaraan iska daaye maba ka hadlaan dhibaatada haysata shacabka isku soo wada duuduubo dowladda dhexe iyo maamulka hirshabeellaba ma jirto wax qorshe ah oo kaga aadan ka hortag ama la tacaalid dhanka fatahaadda tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu karkaaradu jabsaday webiga shabeelle oo dhex mara magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan 26-kii bishan Oktoobar waxa uu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyey daadadka uu sameeyey webiga shabeelle dad kor u dhaafaya 10 ruux oo ay ugu dambaysay doonidii shalay ku rogmatay magaalada baladweyne oo ay saarnaayeen dad gaaraya 22 ruux oo laga helay ilaa 14 ruux nolol iyo geeri ilaa hadda lagu leeyahay 8 ruux oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doonidaasi sidoo kale waxaa jiray dad ku geeriyooday
buundada loo yaqaan buunda koowaad ama buundada nur xawaad halkaas oo ah marinka ugu halista badan dadkuna ay doonayaan in ay ka baxsadaan ama ay maraan si ay u gaaraan deegaanka ceel jaale xilibanada ka soo jeeda gobolka hiiraan ayaa dhalisha ugu badan ay u jeedinayaan shacabka ku dhaqan magaalada baladweyne kuwaas oo ah kuwa aan u damqanin shacabka ku nool magaalada baladweyne waxay ku shaqaysataan ahayn hooyoy biyahana waatana laba isbuuc waan hayaan oo caawad xalin noogu darneed waa u jeedii meesha cidlada aan fadhino aya waa iska rafaasna ilmoolay waa iska ahay agoonlay waa iska ahay waxay ku shaqaysata waa iska ahay waxaan talahayna malahan tala waa tii ilaahay ha gargaar degdeg maxaan ku sheegaa waa kaasa hooyoy biyaha goormay ku soo galeen biyaha biyaha ayaantan waan nahayaan isbuucan laba isbuuc camal waan nahayaan xala u darneed banaanka tabara ii diiday ha waana degdegna waa igu soo galeen tabarna waa ii diiday xamuulkaanna waa haya waa qaadi waay waa qaadi waay tabar waa i haysataa xoo ku shaqaysataa banaan haddaan u baxo ciyaalkii waxaan u taaga mahay ha wax qorshe muslimkii iyo wixii ilaahay dad igu soo dhiibaa iyo qorshe ah qorshe kale mahay waa nagu dhacday aad iyo aaday noogu dhacday oo maxaan kuu sheegaa macal alaabi macal adduunye ay naga qaaday biyaha waan sii wadi doonaa muuqaalada xanuunka badan inaan idinla soo wadaagno waa mahadsantihiin.